asxaabta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo raada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyay kamaldaariga waxaan soo qaadan doonaa warbixin waaweyn oo kamaldaariga ku saabsan N'Golo Kante oo Chelsea ka diiday inuu soonkiisa furo ya weli waxaan igi doonaa akhbaarad kale ku saabsan todobaadku waad yaabaysaa in maxamed salax keedka la gelin doono markay Man City la ciyaari rabaan in maxamed keedka la gelin doono manchester oo ciyaareysa maalinka chelsea oo ciyaareysa arsenal oo ciyaareysa war maxaa laga leeyahay ciyaaraha kaabaan soo qaadan doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyay ee kala iibsiga kooxdaadu baan soo qaadan doonaa saaxiibtay subscribe-ka noo saaro kuwa channel-ka cusub ee kugu jiray share-ta iyo like-ta aan isku dirgiraan saaxiib kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya askunicom macmiil haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka turkiga waliba qiimo macquula ku sarow shirkadda askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka turkiga booqo xarumaha shirkadda ee muqdisho hargeysa garowe gaalkacyo baladweyn jawhar baydhabo iyo istanbul kala xiriir nambaradu shaashadda kaaga muuqda ama booqo websaiteka www askunicom ka dhigo askunicom wehelkaaga turkiga warmayo asxaabay warkii ugu waaweynaa waqtigii kan baanu kabtii karinta ka dhigaynaa iyadoo ninka Thomas Tuchel uu sheegay tababaraha kooxda Chelsea sababta ka dambeysay wuxuu leeyahay yacni wuxuu leeyahay ciyaartoogeena N'Golo Kante habeenka sababtan u bedelay wuxuu leeyahay tactic ciyaarta bay ahayd midda kale wuxuu leeyahay odaga waxa saameyn ku yeeshay Ramadaanka ilaa qof aan maalmo badan wax cabin oo waqti badan aan wax cunin waa dareemi kartaan buu leeyahay N'Golo Kante wuxuu u muuqanayaa inuu diidayo inuu soonkiisa furo waxaanu tababaru uu sheegay inay ku qaadanayaan maadaama ninka kan ay diintiisa tahay inuu soomo marka ninku waa nin ku adkaysanaya ramadaankiisa si la mid ah Benzema waa ninkii hadrig dhaliyay isaga ayaana sheegay inuu habeenka soonaa yaa uu hadriga ka dhalinayay nimanka Chelsea yaa wuxuu yiri soonku diinteeda ayaa ma taqanaa qasab iga dhigtay uu macnaa Benzema kana waa kaayo tababaraha kooxda Chelsea baa sheegay wuxuu leeyahay ciyaartoygu waxna ma cabo waxna ma cuno oo ilaa diintiisa ayaa qabtay in bishan afku u xirnaado marka wax weeyaan waa wax lagu faano ciyaartooda islaamka ah ee dibadda ka ciyaaraya ee diintooda ku adagoo runtii iyagoo shaqul gaal dhexda ugu jira yaa waa waxan la heli karin marka foomka ciyaartoogu wuxuu leeyahay baryahan waxa saameyn ku yeelanayuu leeyahay maadaama qofka uu raadsan yahay oo cabitaan iyo cunaan cunayn yaa marka kaanti waa nin muslim oo bishaana waa ramadaankii balse wuxuu ciyaartoogu ka rajaynayaa ciyaarta Southampton inuu ku soo laabto bandhigiisa ciyaarta maanta la ciyaarayo oo ay buluu ciyaari doonto N'Golo Kante baana hadda soo naan doona ilaa iyo laga gaarayo kowda bisha May marka kadib ayuu soonkiisa furi doonaayo waxaana jirsi ku jirtaa xilli aad u adagoo dagaal badan adagu ugu baahan tahay tababaraha kooxda Chelsea ayaa sheegay ciyaartoogu in wax dhibaatooyin badan la soo kulmay COVID-19 uu la soo kulmay dhaawac la soo kulmay iminkana waa uu soomayahay buu leeyahay wuxuu tababaruhu isaga hadlayay ciyaartooga soonkiisa oo ka hadlay waxa uu yiri hadda ciyaartoogu uu soomayay sababo ku aadan diintiisa maan waayeen hal maalin ama labo maalmood ma aheyn buu leeyahay maalmo badan buu biyo cabin unan cuntayn buu leeyahay stilna rabadaan kugu sii socod doonaa taasu Chelsea maanku ku haysaa iyagu xataa ilaa iyo laga gaarayo kowda bisha May waa waxay tirinayaan ilin marka ninka waa afuri doonaaye haddaba tababaraha kooxda Chelsea ayaa ka rajaynaya Kante inuu toobadkan bandhigiisa ku fiican ku soo laabto kadib markii maalmo wad ciyaartu bedelay Chelsea bay toobadka waxay wajahayaan Southampton igoo 4-4 sare la isku haysta ayaantan haddana Champions League bay la ciyaarayaan nimanka liraado Real Madrid haddana Crystal Palace bay la ciyaarayaan FA Cup ka semi-finalkiisa toobadka ku xiga marka waa ka marka sababta ka dambeysay ciyaartoogu bariyahan wuxuu leeyahay wariiku waa naga soo maayay Kante wuxuu ku adkaysanayaa inuu soonkiisa wadanayo oo aanu soonkiisa jibinayn odag waayanta wax ma cabule waxna ma cuno ilaan waa diintiisi u leeyahay waa ramadaanku weeyaan buu leeyahay waa ku qaadanayna u leeyahay Tuchel tababaraha kooxda Chelsea ciyaaraha warka ku aadan Chelsea maalinka uu ciyaari doonto waxaa la filayaa Chelsea inay mataqaan Havertz iska sii wato booskiisa koowaad still Romelu Lukaku ka dib ku jiri doora sida la filayo Southampton markay la ciyaarayaan iska dib badana waxay Chelsea ku ciyaari kartaa maalinka Havertz Pulisic Mount Alonso Balqueta Jorginho Kovacic Rudiger Christensen Jalabo iyo Mendy waliba tababaraha kooxda Chelsea ayaa sheegay ciyaartoogiisa inuu dhagaa kaga garaacay qeylo uuna ku carooday kadib laba ciyaar oo xigta guuldara ka soo gaartay Brentford iyo Real Madrid marka shan maalmood gudahood ayaa laba jeer kooxda guuldara ku dhacday hadda Jarmaniyaanku ayaa sheegay in Khamiistii ay isqabteen ciyaartoogiisa yaa uuna ka filayay inay guulo wax ku ool la soo laabtaan isbuucan ciyaar Southampton iyo tan Real Madrid ee wadada guulaha ku soo laabtaan ciyaaraha waxaa ka mid ah Joe Felix ayaa loo doortay xiddiga ugu fiican ee liiga ee bishii Maarso kadib ma taqana 4 gool uu ku lug lahaa 3 ciyaarood marka ninka kan khatar buu noqonayaa laakiin banoonigiisa ma yaal baan leeyahay kooxdan dagaalowyaasha ah ee difaaca ku aruraya ee Atletico Madrid todobaadkan markay 10 11 12 kii inay difaac wada galeen Ferdinand iyo kuwa kale falanqeeyay waxay yiraahdeen
dad kan banooniga xun leh cunugan isma keenayaan muri hadii mustaqbal rawiilkan waa inuu ka dhax baxaa urdimankan ee banoonigoodu ku dhisan yahay maanta dhan in bas la dhigto goolka laakiin todobaadkan la liiga tiktok ayaa laga daamu doonaa ar tiktok ayaa taasna meel la galgalooyaa kuwa ar tiktok geedkan geedkan geed laga yaabi waaya yaa ar geedkana haddaba real sociedad ma hadana banooni ma la geeyay tiktok yaa waayahay real sociedad iyo albatis ciyaartooda ay isbuuca dambe ciyaarayaan yaa aya waxa la sheegay noqon doono kulankii ugu horeeyay horyaalada weyn qaarada Yurub ee laga baahiyada yaani laga baahiyo laga siideeyo tabintiisa TikTok ga kulankan ayaa lagu daawan doonaa lagu leeyahay muqaal ahaan tayadiisa 4K muqaal ah yaani tayada muqaalka lagu daawanayo 4K buu noqon doonaa lagu leeyahay runtii marka TikTok markan xataa tabintii tooska buu baahin doonaa baa leeyahay ciyaarta Sociedad iyo Betis waxaana noqon doonta tii ugu horeysay horyaal weyn oo Yurub oo meesha laga baahiyaa Argeedkaas geed laga yaabo ahaa waxa ka lagu misan ciyaar waxa ay kamida Klopp iyo Guardiola waa ka waatan ku dhahay galabta warkan hore kugu sheegay Guardiola waa la amaanay waxaanu amaanay Klopp oo yiri wuxuu yiri Guardiola waa tababaraha ugu fiican dunidu taasna waxaan isku raacsanahay urumicna ya Guardiola waa tababaraha ugu fiican dunidu waxaan maleeynaa in midaas isku raacsanahay urumicna anuu ku sheegay waxaan ku yiri Guardiola midaa wax soo jaawi doona macna ya waxaanu kala marka lagu amaan ciyaar maskaxeed waa macna waxaanu kala waa ciyaar maskaxeed kooxdaada marka la amaano oo adigu lagu amaano walaga walo macna ciyaarta laga hoos bixin raba sidaan oo kale Conte aan ikaan u amaanay Guardiola Conte baan ciyaarta badiyay laakiin Guardiola kaas wuxuu dhahay wariyaha Conte kama yeelay aniga haygu soo gamban wuri amaan adaba iga fiican wuri maxay yeelay shaxdada maanta koox kasta qof kasta isticmaalaya wuri macna ee difaaca saddexda ku dhisnay hadda uu soo jawaabo Guardiola markii Klopp uu ku tilmaamay tababaraha ugu fiican dunida Guardiola ciyaarta ka hor isbuucaan hadda dhacaysa Guardiola sida lagu amaanay Klopp ku amaanay Guardiola san wuxuu taagan yahay ha war Klopp ay ka daran ya waxaan u maleynayaa uu George waa Jordan Klopp ya inuu banooniga ka dhigay meel ma taqaana maanta lagu noolaado meesha ugu fiicani macnaha banooniga ninkaana wax kale ka dhigay uu rubicna ana waa iska joognaa mooyaan banooniga wax dhan ee wax kale ka dhigayo oo qatar ka dhigayo oo meel meesha meelaha kale ka fiican ka dhigay waa asaga banooniga wax kale ka dhigay ninka kan Klopp wax kale banooniga ka dhigay waxa weeye iska difaacayaayo waxan waa iska waalid weeyaan waa iska wada waalaya marka waa diiday Guardiola wuxuu taagaray adaba iga qatar badan buu taagan yahay Klopp banooniga adaa wax kale ka siiray uu leeyahay kaan wuxuu leeyahay warada tobra ugu fiican dunida ah ar labada markay ciyaareen toobadkan toobad ahaba xilli ma taqaana la sheegayo maxamed saalax in kale gelin doono waxaan arkay Jimmy Carragher oo la falanqeynay Sky Sport ciyaarta ka hor todobaadkan Liverpool maadaama wariyahan badan tahay cid la safi doono maadaama Liverpool haysto shan wariyahan oo caafimaad qaba maxaan shan wariyahan oo galab galab xitaa ku jiraa nadiif waa shan wariyahan oo saafi sida Rodrigo Origi min marka laga tago shan kale haystaano Jota iyo Mane iyo Salah Firmino iyo Diaz marka waxa la isweydiinayaa tababaro cid uu safi doono fab 4 buu ku soo gali doona mise fab 5 ma shan tan uu ku soo gali doona ciyaarta ayay isweydiinayaa Jordi Klopp markay shan ku soo galan dhaxda wareereysa macna afarade ku soo galan xataa waa wax la qaada karayo inkastoo wararka doona wuxuu ka sameey doono marka ciidaha weerarka badan ciyaartana qof kasta inuu ciyaaro doonaya marka wax iska weydiinaya war siduu yeeli doona laakiin ninka lagu magacaabo Jimmy Carragher oo ciyaartay Liverpool waxa uu leeyahay waxaan suulaahay siduu kulanka ku ciyaasiin doona isbuucan laakiin qof walba fan fiican buu ku jiraa marka laga reebo Maxamed Salah daacad marka laga hadlo macna Maxamed Salah buu ka shakiinaya toodka in la soo safi waayo ya Maxamed Salah waa ninka kaliya ee aan fan fiican haysan wuxuu leeyahay Jota waa shaqaleynaya ayaantan kulanka suugaran ku jiruu dhalinaya Diaz waa wax kaleenaya Firmino fan fiican buu haystaa Mane fan fiican buu haystaa marka hadii qofta waad ka keed gali karo waxaan maleeyaa uu inuu Maxamed Salah keed gali doono ya oo waa ninka kaliya aan fanfkiisa haysan uu leeyahay waana saxo Maxamed Salah wali gool Obin Bale maanu dhalin tan iyo February yaani gool caadi ku dhalin ma jirto gool isir goor ku imaanayna ayaantan gool uu caadi ku dhalin ma lahayo tan iyo February marka Maxamed in kaad kala gali doorto aadka ayaa loo saadalnayaayo iyadoo Guardiola uu ku tilmaamay kulankan inuu yahay El Clasico oo Ingiriis ah ninkan ayaa soo joogi jiray waqtigiisii Barcelona iyo Madrid oo Clasico tobar ka soo ahaa hadda wuxuu leeyahay tan wuxuu ugu noqoto leeyahay El Clasico war nimankan Barcelona Madrid ugu noqdo leeyahay yaacni sidii Barcelona Madrid isugu hayeen jireen baan anagu isu haynaa buu leeyahay maxay ilay sanadii ugu dambeeyay halkan baan joognaa uu inagoo mid mid kale u riixayo marka todobaadka kulanka ka hor wuxuu ku tilmaamay mid El Clasico ah sidii Real Madrid Barcelona isku ciyaasan jireen maruu ka hadlayay warrimayo 14 dhibcood bad horeysayna Guardiola maxay ku dhacay ma falantiidig wali ka dib yimaadayo hal maalin isoo jirsaday marka halka lagu yiri Guardiola wuxuu yiri war joog 14 dhibcood oo been bay ahayd oo fake ah ya maxay ka qaldan u leeyahay iyagu laba kulan bay gacanta ku haysteen buulayaan been isku sheegin marka 14 dhibcood aan haysan waa 14 dhibcood wuxuu kala jeedaa marka 14 ay horeeyeen kuwan oo sidoo horeeyeen
ليفربول لبا كولومبي غانت كويستاي دانكا غوارديولا و خوتو ادكان ابو يعني و امينسان يحي ان دوني دان اتحاد عيارت كل عيسي داون دونان خوتو برو عاديي وان هواغو ليهي ان قفل بو او دوني دكو نول عيارتان لبدينان عيارين داون دونو مادام اي عياريان لبا كوخود او هريال كوغو سريا اسكونا دايني بريمير ليج ميد كود كو غوليستو لكن نتيجو لو عيارتان كاسوبخدو كلوب و خو امينسان يحي هريالكن لغو كلا قادي دونين يا و ليهي هداي نغا بدين هريالك ايغا ما قادي دونان هداي مادام بدين ما قادي دونو ولي عيار با ديمان بو ليهي haddaan barajgan la istiil afar dibcod waxay naga horayn doonaan hal dibcod haday naga badan afar bay naga hormariyaan laakiin wali goor horyaalka lagu muuqo aami doonay kulanka kan laakiin waxa hubaala ninkii jugla siyo waa waa qatar waliba liverpool hadii laba arin qabsato horyaalka waa ka galbaday haday baraj gasho iyo hadii laga badiyo liverpool ugu yaraan yaa waka waa walo baqaya geed xageen u maraya la arkaya laakiin liverpool haday badiso city waa loo yaa iyo qodoodo marka taa waa taa iyadoo labadan kooxood ay soo hayeen hatta afartiisan ugu dambeeyay marka aad fiiriso premier league iyaga ugu noola waa tan lugta bisdeedi man city waxay 388 dibcod bay heleen 3 way dhibeen ayaan tahane halka liverpool ay heleen 387 dibcod waa afartiisan ugu dambeeyay wayan chelsea waxay heshay 200 firi dadka dhan labadan kooxood inay ka fog yihiin ka awoodadin waxa ku dareemaysa kooxaha premier league kale dadkan kale waa iska jooga meelaha mooyane labadan ugu adag meesha ninkan club iyo ninkan guardiola meesha kooxda ugu sita city inta dibcod bay heleen afartii sano ugu dambeeyay waa tan 2018 ma liverpool la waka mar chelsea oo ku soo xigtay 204 bay soo marayaan man united 207 tottenham 246 arsenal 242 bay soo marayaan marka labadan kooxood waa laba kooxood oo meel kasta isla socda laakiin labadoodu tobar bay lumin doonaan clubna uu bixi doona marka heshiiskiisu dhameysto sidoo sheegay halka guardiola horantii bishaar uu xilciyareedkan uu sheegay bilowgiisa inuu ka tagayo man city uu ra ka nasanay banooniga kooxaha xulalkan uu wareeganayo brazil baa la sheegay toobadkan in toobar ay ka dhigariyaan 2022 kadib world cup ka qadar ka dhacaya iyadoo toobar xulkaas uu taate uu xulka ka bixi doono ciyaaraha koobka adduunka kadib laakiin guardiola waxa uu soo bandhigay brazil lacag dhan 10 milyan inuu sanadkii qaada doono heshiis ilaa iyo sanadda 2026 balse isagu mushaarkaas uu ka yaryahay intuu hadda man city ka qaado ah 10 iyo 6 milyan sanadkii mid kale oo miisan ciyaar waxa kamid Arsenal waxa la sheegay xiisaynaysa la wareegida in Hazard waxaana ku qaadanay buulay ama warbixinada ugu dambeeyay Ingiriiska ay qorayaan ayaa waxay sheegayaan in Arsenal wada hadlo durba ay la bilowday ciyaartooda kan wakiilkiisa Garris waxay doonayaan ninkan ku mashquulaysan Spain inay qaataan sidoo kale jirkan ayaa ah mid kamid wariyahanada lagu cabsii badan yahay Stamford joogay imiku laakiin halka waa ku wareersan yahay xilli ciyaareedku wax badan ma ciyaarin hal gool buu haysta Hazard waqtigiisa jir soo joogay 7 sano bay ahayd isagoo laba horyaal ku soo qaaday FA Cup iyo Europa League oo laba jeer laakiin hadda waxa la sheegay Arsenal baaninka qudareeyayso doonaysa in la wareegto waliba wakiilkiisi la kulantay si ay heshiiska u dhameystiraan mid kale Ozil waxa laga yaabaa in Ingiriiska ku soo laabtay ciyaarisa kooxda Hull City ba doonaysa baa leeyahay in ay qaadato ninka ka warkan waa war serious ah iyadoo kooxda Fenerbahce heshiiskiisa ninkan ay cancelayso waxaana ku nacay inuu yahay mid tabar daran ma lagu eedeeyay inaanu cidna iska riixi karin xataa marka ninka kooxdan hadda gadanaysa xataa Fulham ee ninkan doonaysana waxa iska leh xataa ninka loo Turkiya uu baa iska leh sidoo kale kooxda Inter Miami ee David Beckham way doonayaan baa leeyahay ninka waa Ozil mid kale Van Persie iska dilay baa leeyahay inuu la shaqeeyo Erik ten Hag ayaa tababarimada Manchester qarka u saaran waxa la sheegay markii rag hulan oo Manchester uu ciyaari jiray sidana Sir Roy oo kale Van Persie oo kale istaamo kale inuu hor u soo wada doono si ay ugu caawiyaan kooxdu laakiin waxa la Van Persie uu diiday midata sababtoo ah wuxuu doorbiday inuu leeyahay shaqadiisa tababaraha daayirka kooxda Feyenoord ayuu tobar yani doorbida uu leeyahay Nestor Rodriguez ay doovin ba tobar ka dhiganeysa marka waa ka marka waxa la adiga la waaya leeyahay Manchester City iska aad baa leeyahay anagu shaqooyinkeena ma ku soo day karno ya tobar kumil gaar iyo hoos joog maxaan ku keeninay leeyin waxaan u soconaa tobarayaal baa meel ka nahay bay leeyino taa waa taa inkastoo Nestor koox kowaad loo dhiibayo Eindhoven halka soo socda halka kan uu kooxda Feyenoord oo yarirka u hayo laakiin Ten Hag waxa ka hadlay maalinka ninka la raado Ralf wuxuu ku tilmaamay hadii ay jirto u leeyahay Ten Hag in maayo tobar u noqonayo waa tobar aad u heer sare u leeyahay macna waanu soo dhaweeyay Manchester ilaa hadda maanu xaqiijin Ten Hag tobar noqonayo laakiin isaga ayaa ku cadcad laakiin ciyaarihiina badan ayuu Ten Hag dooni doona balse kuma jiri doona halan waxa leeyahay wuxuu ka baqayaa haduu Man United ku biiro inuu koob la'aan ay ku qabato Manchester maadaama shan sano inuu Man United koob ku guuleysan marka sababaha Man United u diiday koob la'aan baa yani waxa kamid ah u leeyahay inaanu halka ogeyn wax ku qaadi doono Man City Madrid buu ka doorbiday baa leeyahay xilli Manchester maalinka ay ciyaari doonto wali waqti hore oo duuray ah ay ciyaari doonaan oo labada duurnimo iyo barka Red Devil waxa uu soo laabanaya maalinka Cristiano Ronaldo oo magnaa ciyaarihii ugu dambeeyay odagu waa radio maanta waa soo laabanaya balse rag kale ayaa kooxda ka maqnaanayo ku jira Tomine waxa sidoo kale maqnaanaya show waxa kale maqnaanaya Varane
iyo Cavani oo dhaawac la dhibaato Sir Man United waxay ku ciyaari doonaan sida kan Ronaldo uu soo laabanaya kadib ciyaarta ugu dambeysay uu seegay walow Rooney madax ka galay maalmahan isagii Rooney ba isaayay Man United usoo wada ciyaari jiray Rooney ba Ronaldo ku tilmaamay inuu waayay yahay wax Man United wax u tarin Ronaldo wuxuu ku yiri waad igama seereysaa Rooney ba ugu jawaabay wuxuu yiri war waa ka ma seereynaa heerka aad banooni ka sagaartay iyo koobka aad ku soo guuleysatay iyo lacagaha aad banooni ka kasbatay iyo ka urursatay sigisbaadka aad leedahay iyo yaa ciyaartoy kasta oo dunida jooga aniga ku jir waa ka ma seereynaa marka laga reebo Messi uu Messi baan ahayn buu kan ka ma seereyn macnaa uu gaabkaas wax badan u haystaaba yaa anaga blockade aan uu ka ma seeri karnaa macnaa laakiin gaabkaas ma ka ma seeri adiga macnaa kaas waa tagu leeyahay Ronaldo bariha marka Rooney madax ka galgalaaya marka maanta wuxuu ugu yaraan waashu doonay gool ku waashto fafardhiyo ayuu doonayaayo waa laga shakiimo ogtahay marka waa ka ragab imeen ku ciyaari karaan ciyaaraha sidoo kale showna waxay war ku sheegayaan ugu yaraan 3 isbuuc inuu ka maqnaanayo ama 2 isbuuc khaliin buu maraya baa leeniga ka halka laakiin Paul Merson uu aaminsan yahay Everton oo bariyan xaalad xun ku jirto maanta Man United la ciyaareyso still idoo Everton bariyan ay ka taalo kooxda lambad still way awoodi karaan buu leeyahay maalinka inay Man United garaacaan oo marada karidaan walla idima kan Everton na Serie B ka carwayaan laakiin Paul Merson wuxuu aaminsan yahay Everton saaso ay tahay xataa Man United inay meel saari doonto walla Man United ayaantaan saadaash xataa ka soo horjeedaayo laakiin maanta Everton muhiim bay u tahay maxay yelay maanta oo Everton laga badiyo Everton already waxay geli doontaa booska lagu laabto Serie B-da hadii Everton laga badiyo maalinka oo Burnley ay guuldare ka soo gaar weeyso Norwich ugu dambeyntii bottom 3 bay galeen saddexda ugu hooseeyso bay galayaan marka waxa la weli ku way awoodi karaan Everton inay Manchester dhibca ka qaataan macnaheedu waxay kala jeedaan Manchester ma ahan koox caafimaad qabta kuwa aan caafimaad qabin xataa iska sii cili karaan bay kala jeedaan iyadoo Chelsea xiradeeda koobhan ay haday booqanayaan musharaxiintii Chelsea uu ku jiro ninka Todd Boehly yiraahdo oo nin Americana todobaadkan xataa daawanayay ciyaarta Chelsea Real Madrid daawanayay rag isaga ka socda baad joogaba leh halka in kasto uu isagu ku jirin marka xirada bay yaani ma taqaana tagen blue waxayna rabaan historic la wareegitaan kooxda yaani kula wareegan tashis taariikh bay sameeyeen rabaan in Chelsea lagu iibsado lacagta 3 bilyan waxaana qodanta kooxdu ugu horeysay ee banooni 3 bilyan lagu iibsado hatta sportiga guud ahaan ma jirto ka taariikhda koox 3 bilyan lagu iibsaday xitaa nimanka kale kuwan waa Mareykanka ma ogtahay sidoo kale waxaa jira qolihii kale muslimiinta ay ka soo horjeedeen dagaalka yaan Ricket family go ciitaagara Chelsea ku mudaharaadeen qudhoodana waxa la leeyahay iyana ma taqaana waa la filayaa inay booqdaan ilaa isniinta marka rag ka socda 4 musharax soo harayba meelaha booqan doona baa leeyahay hadda kuwan aad arkaysaan waa rag ka socda Todd Boehly weeyaan todobaadkan ciyaarta daawanayay waliba ninka kan Boehly liraado nin American oo ciitaagaraashu la damacsay inuu iibsado kooxda jecel yihiin waa nin xataa iska leh laba kooxdo sports oo America ka dhisan oo liraada Lakers iyo koox kale bay leeyeen oo laba ah marka laba koox oo kala wuleeyay Chelsea iyo Ibsada uu doonayo taa waa taa xilli Chelsea wali Usmaan Dembele uu dareenayso kaasoo wada hadalay kulan jiray kooxda Barcelona laakiin wali Chelsea rajabay qabaan baa leeyahay inay Usmaan free ku qaadan karaan xilli Arsenal iyo inay ciyaarayaan maalinka Nuno Tavares baa soo laabanaya wariyay Nuno Tavares ka kan khalkhal badnaa hadda koor Nuno si loo dhahay waa laga nastay ayaanta laakiin ki tirri baa dhaawacan hatta Barty lama hayo maalinka wali Arsenal waa loo yaabayo kufuu kale uma yaala hadda isku kufan Arsenal rajidi jamlig lagu soo laabta qatar bay galeysa Arsenal kulmada u dhiman aab inta ku oorino balaayo iyo kooxo weyn isugu daba aadiye wayna maalinku Brighton dhaafan laakiin adigoo shub dhan ku dhimay dad Brighton dhaaf weysid ee duubo shaqo marti marka iska cali waraabida iska joog jamilu shaqo kuma leed ma darada gol kale ma taqana matata ya ilaahi yo bo ar ariga burun mar mar ku sheegay walaalkay burun wala isla bartay ya ciyaarta Crystal Palace arsa ya gol kale ma taqana matata kollay matata waraa matata waxa sa gol ka dhala ka waro matatay matata waxa subaha ya mataata aqoolka dhalla u dulqaadano ya in mataata u goolkiisa dhalla war horta Bruno magac waa gudba ka war war aasa mataata aqoolka dhalla yabiin u gool ka war in mataata ya marka wala Bruno wala war adi magac afiirina magac mushkil ma laha imisan kala hadla waxan ku dhigi jiray marad koox u yar kala ciyaaraysa marka shaxaxda kooxaha tirinayo wadlay waxa war ninkan weyn wuxuu ku hadlaya lama hayo isku noota tirinay magacdu ku leey wayna garaacayaan koox weyn bay garaacayaan magac mushkil ma laha ayaantan ya waka dadka Arsenal ku shaqaynaya waa macna malaga Arsenal Brighton markii la ciyaarayso Lacazette, Smith Rowe, Odegaard, Saka, Shaka, Lokonga, Tavares, Gabriel White, Cedric, Ramsdale baa ciyaaraya saaxiibyal ciyaari wanaagay tahay nabadgelyo.